guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa kalsoonidii waayay. Kadib markii ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliland iyaga oo ay ka qayb galay shirbeeleedyo ay ku lahaayeen deegaamadoodu magaalada Hargeysa. Haddaba sidee loogu kalsoonaan karaa xubnaha kan ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliland iyo shirbeeleedyada? Sharciga iyo dastuurka Soomaaliland muxuu ka qabaa in xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta badani ay ka soo muuqato shirbeeleed ama shir siyaasadeed? Xogaanu arrintaasi ka soo ururinay iyo baaritaan aan ku sameynay ayaanu kugula wadaagi doonaa warbixinteenan. 29kii bishii 1aad 2022 madaxweyne Biixi ayaa wareegtay ku magacaabay shan xubnood oo uu qoondeeyay inay noqdaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Shantan xubnood ee uu madaxweyne Biixi magacaabay xilligaasi ayaa maalintii la dhaariyay kadib waxa ay noqdeen garsoorayaal u dhexa ururada iyo asxaabta badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ka mamnuuca inay ka dhex muuqdaan shirbeeleedyada iyo sidoo oo kale shirarka ay ururadu qabsanayaan, iyada oo ay luminayaan haddii ay ka soo dhex muuqdaan shirbeeleed ama shir siyaasadeed kalsoonida iyo dhexdhexaadnimada ay ka haystaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo siyaasiyiinta. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta badan iyo guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ka caagan yihiin wax kasta oo loo arki karo inay dhexdhexaad ahayn inay ku kacaan. Mukhtar Cabdi Jaamaca oo ah xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta Soomaaliland ayaa waxa uu ka soo muuqday shir lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliland oo deegaankiisu uu ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga arrinsanayay xisbiyada mucaaradku tallaabooyinka ay ka qaadayaan deegaamadaasi. Iyadoo labadan xisbiya uu Mukhtar ka mid noqday arrinsigooda iyo sidii siyaasadooda looga hortegi lahaana ay ka mid yihiin kuwa uu dhexda u yahay. Waxaana ay ku lumiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta badani kalsoonidii ay ka haysteen xisbiyada mucaaradka ah iyo urur siyaasadeedyada halkaasi. Weliba intaas oo keliya maaha ee xubin kale ayaa waxa ay ka soo dhex muuqatay shir lagu taageerayay urur siyaasadeedka horseed oo ay deegaanka uu ku abtirsadaa ku qabsadeen magaalada Hargeysa. Xubintan oo lagu magacaabo Cabdalle Ibraahin Maxamed kana tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta badan ee Soomaaliland ayaa waxa uu shirkaasi kaga qayb galay magaalada Hargeysa. Waana xubintii labaad ee ku dhex milanta shirarka iyo kulamada ay qabsanayaan beelaha iyo ururada ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaasina waxa ay ku luminayaan kalsoonidii ay ka haysteen siyaasiyiinta ururada furtay iyo sidoo oo kale xisbiyada hore u jiray. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa mamnuucay guddida diiwaangelinta iyo guddida doorashooyinku inay ka qayb galaan shir siyaasadeedyada iyo kulamada ay beelahoodu qabsanayaan maadaama ay yihiin garsoorayaal u dhexa dadka. Waxaana ay guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland ku waayeen kalsoonidii ay ka haysteen siyaasiyiinta ururada furtay iyo xisbiyadii hore u jiray. Sidoo oo kale labadan xubnood ayaa xilkooda ku waayi kara maadaama oo ay ka soo dhex muuqdeen shirbeeleedyo iyo shir siyaasadeedyo ka dhacay magaalada Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.